قفك حلبانك إلي هاي أنا بساو ما فانسان المركا فكرت ترى يا قن لا قف وقولها مركو فري حق يسوي كده وعي إلا واحد حلبان ده أو ضوضاء عدك هذا سيدي إسكت يا أحمد إنه حسابات خاص وما أنت اللي مركي لأن سحين يسي ده وما فانسان يشوف أول يبقى كعي عرا وكقبوا إن تعرف ده عندك قلنا إنه هرو أن سحين مركي لبعض أنه دي بعلنيني عرا إنك كعي أفرتي مركي قالني ما أنا بقول هلا لكن دم بوشرينه وكل كي عويني كدم بيجي أو كصاب حيا شرع اللي بدلينا كارهان تقلان أما برعو وسائل دارما كده مسوي كارين ما يرك دقمة برعو عبد الرساق إبراهيم عبد هيرو وأي وهليان أقاسما حير كقبل هذا يدق موي كوزارة دارما كده سومالان محمد علي الدالين يمسؤولين كلا الله اللي ورباهنتا أيات شباب أدق وحي سين حلبان أحمد حيس دربان أما لنت شل ورباهنتا كشجعي هذا الأنشرين وبن أبورا سدوا الشجعي ما يرك دقمة برعو ما يرك أيا الشجعي إن كلت شدين قيبها كلا دوين بوشدا تعريف هذا حلبان ذو لاي قبتشو هايين تعريف دان ايا ودا مرتها برعية دا قولها ديگان كدق مدى برعو إساقونا ما يركو بلشد او عدية عشور تاي قاديان اي تاهي ميد لغا ودا انسيحي قولها ديگان كدق مدى برعو وحن بلشد الرئيو توق ديرو عدينينا إن تعريف دا زي تاهي تي قوله انسيحيان قدوميو انسيحنين إلهينا سبحانه وتعالى وحوري يا أيها الذين آمنوا إن شاءكم فاسقون بالنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين هذه ورحمة تشيل إذن كانوا وربنا سكهوبية أنت إذا ورموجان أيضا كدعوين هذا وحكة قوما من دون تام سومالنا واحد ترى هذا سيوحون وحشك سحر قدرا قل أديك تقول ماذا برعو إلهي سبحانه وتعالى قدرين قدومي يقدركم قوان كيغا وحاينا ناول غيو كواد هذا الورباحينت لكن نسيب در روحي كسور تقلي ويدي حقي مدنياش مركي دور شير تيفي غاي كبحضي عما ورباحينت عباشادا كسو بحيسا قولا ديگان كدحديس او إلا حد نسيب در روحينا نغن آدو دم قيسي وحان قوان صدي انانا مالين قولا كحضل ما دام انو قولا هودا چونا ولا لها يدو ودا چوغانا ورباحينت كواد هذا لكن ما انتو ويكفر سمويدي waayo intii hore wax la dhaliilay hoggaaminteeda shaqada dawladda hoose arimo badan oo kala kaankaan oo dawladda hoose shaqadeed ku saabsan laakiin maanta waxa la dhaliilayaa la taabtay ruuxdi dawladda hoose ashuurtu waa arin dastuuriya waana ruuxda dawladnimada oo dhan ay ku fadhido qofka ayaa ashuurta la joojiyo ama bulshada ay ka hadlaana waa dambiile qaran intaan laga hadal mid digmo ma jecelina walaalkay deen la gorgortamo anoo gudoomiyana wax badan ma qarinaya xilimaanada dad baa soo doorto karaamay dadka soo doortay leeyin iyaguna de xasanad bi leeyin inaan ka isaga yoyo tan aniga sharafteeda ma laakiin ahmed waan dhaqalayaan fidiinay oo aqoonyahan baan ahay yiridi oo barigi hore u sharaxay meel walba ka sheegay oo markuu xilka noo hayay cid laga aqoon badan igula ma joogto oo iyadoo cid badan la joogto yiri aniga waxan garanaya ila imika waan soo manahay hal waraaq oo talabixin oo arrimo dhaqaale ah naga ma soo gaarin waxay ku dambaysay duu hadaad ku marayaan dukaamo ka furno dawladda hoose oo cashuurahoodu yihiin cashuuraha hoose ee degmada ay ka jiraan laga qaado ay ka mid yihiin sida guryaha iyo laysamada ganacsiga iyo kontrolada iyo waratooyinka suuqa kula deegaanka degmada Burco wuxuu wax ka beddel ku sameeyay 2022kii bishii 10-naad wax ka beddelka kula deegaanka ku sameeyay soo jeedinta waxa yeeshay gudiga dhaqaalaha kula deegaan gudiga dhaqaale u leeyahay taariifadu ama qiimahaasi waa xisaabaad buu ku fadhiyaa boqolleeyo leeyahay kala duwan markii taariifadaas la ansixinayay soo jeedinta kula gudiga dhaqaalaha lahaa kulahuna uu qadbooday waana la ansixiyay inta aan la dhaqangelin ayaa doodi ka furanta iyadoon cashuurtaasi aanay dhaqangelin ayaanu qaybinay bulshada qaybeed kala duwan baanu kala tashanay waanu daabacnay waanu dhiibnay talabixintii ay ka soo celiyeen waxa ay sababtay iyo dib u eegisin lagu sameeyo taariifadaas oo dib loo celiyo inta aanay dhaqangelin markii la ansixiyay markii labaad aanu dib u fariisanay in baasha dib loo celiyo dadkii ka soo horjeeday waxa ka mid ahaa xildhibaan Axmed Cabdi Aadan oo wala deegaanka ka mid ah sidoodii hore lagu hayo laakiin nasiib darro maanta annaka nagu eedeynay marka golaha loo soo bandhigo golaha uu codeeyay gudoomiyuhu ma codeeyo gudoomiyuhu ma ansixiyay golaha ansixiya marka la ansixiyo waa la daabacaa xogayaha lagu wareejiyaa fulin bay gashaa taariifadaasi markaa waxa caddayn u ah inay tahay sharci golaha ansixiyay oo baaskareeyay oo dabeetana la daabacay
su'aalaha ku jiray qofka xildhibaanka ay leeyahay anigu bisaa uma fahansanayn marka fakartii darro iyo aqoon laan qofku golaha markuu fadhiyo xaqiisii gudan waayay ilaa waa xildhibaan dadka u doodo codkooda sidii waxaanu si cad u cadaynaynaa una beeninaynaa xisaabteedii iyo xeerkeedii iyo dacwadeeduna golaha taalla in horta tacriifadaasu tahay mid sharciya golaha deegaanka degmada burco uu baaskareeyey saddex biloodna la qaadayey dadka burcana waanu ku nidhi haddaan biil daabacan laguu keenin cashuur ma bixin kartid qofka kuu keenaya haddaanu calaamadda dowladda hoose sidanin ma bixin kartid haddaan nambarka lagu shubayo ee dowladda hoose gaarka u leedahay lagu dirayo aan laguu qorin mid kale ku dirin maysid daqligu haddaba marka uu soo xaroonayo axmed cabdi aadan saaxiibka eedo badan oo uu gaar maayarka u jeediyey dee waxay caddaynaysaa uun dowladnimadu aqoon bay leedahay iyo nidaamkay ku shaqaysay shirkad gaara maa wuxuu hadlayay sidii wax labadeeda meherad shuraakaay isugu jirto oo ka xisaab baxiyo xagaad geysayiyo halkaa caynkanayo sidii dee maxkama taagannahay axmed argeysuu joogay markuuna soo eedeynayay ilaa iminkana hal warqad oo fulinta xafiisyada soo gaadhay oo sida asluubta lehe guddiga uu ku jira ay waxu soo gudbiso ama golaha deegaanka xildhibaan mudanaayo uu sharciga ugu dhex shaqeeyo uma soo gudbin si guddiga joogtada loo geeyo arrinka loo axado deetana looga jawaabo saddex kulan oo aanu ku baaqnayna uu ka baaqsaday dacwadaasina may soo gaadhin iyo xisaabtaasi golaha deegaanka taasina waxa weeyaan dee qaabka aqoon darrada ka haysata dacwadow madaxweynuhu dee toos ula hadlay taa lagama filayna islaamaha miyiga jooga ayaa dee halkaa yidhahda madaxweyne naga soo gaadhay xildhibaan dhan oo dee gola deegaan ku jira inuu warbaahinta kala soo hadlo isagoo burca jooga u dheer naga soo jeeda warka ka soo sheego isagoon warqad ka soo gudbin marka la ansixiyo miisaaniyadaha golaha ansixiyo ee guddoomiyuma ansixiyo waxna kama bedeli karo waxna kuma dari karo waxna kama dhibi karo waxna kuma dari karo axmed marka labaad wuxuu ahaa dee xildhibaankii guddigiisa xafiiskoodii dee albaabka jabiye u horreeyey xildhibaanka kala qaybinta iyo qabyaaladda ku haya nidaamka tacriifeed ee taliyaha ku leh soo daa dadkaas uu ku yidhi isagoo cashuurta joojiya xildhibaan shaqaalaha iyo dowladda hoose go-aamadeeda siraheeda dee tv-ga la soo istaagay ka sheegayay xildhibaan hargeysa nagala soo hadlayo golaha dhexdiisa ku garnaqsan inoo aan ka hadlaynin isla markaan aanay magaaladaba deganayna maalintu yimaadana dee doonayo inuu marka dana gaara la ysku qabto dandii guud loo jabiyo bulshada reer burcana waxaanu caddaynayaa boqolkiiba boqol waan soomanahay oo ilaahay baa iga sarreeya ilaahw ixnaa nagaga diga aqoon darana nagu cadaabin danaha gaarka aba han daran beersan ah waxaa ka dhacaya buuqa golaha deegaanka haysta walaaladayna diyaar baanu ahay wax kasta sharciga aniga xidhee inaan miiska dushida ku karnaqsanno golaha aanu isugu nimaadno aanu ka wada hadalno agaasimaha gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha somaliland maxamed cali ayaa isaguna dhankiisa bulshada u caddeeyey inay cashuurtan dowladda hoose qaaday ay tahay mid sharciga waafaqsan islamarkaana loo soo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha somaliland in dadka qaarka ay cashuurtii bixin waayeen oo loo sheegay waan odhanayaa cashuurta sida laydinka qaadaya maaha ee waxba ka duwan oo layda saaray waxaan se u sheegayaa dadweynaha cashuurtu inay tahay horta sharci iyo nidaam ay ku soo baxdo cashuurtu waxay ka timaadaa golayaasha deegaanka oo ansixiya iyo ka timaadaa meyrna kama timaado xildhibaan gaarana kama timaado golaha deegaanka oo isku raaca majoritigiisu iyo cashuurta lagu ansixiya wasaaradda arrimaha gudahana waa loo soo gudbiyaa 23 golaha deegaan baa jira dhammaantood cashuurta ay soo ansixiyeen xafiiskayga way yaaleen halkaa hadal kama jiro wax ka dambeeyey oo ka soo baxay oo sharci la bedelayna gaar ahaan togdheer ama burco wasaaradda arrimaha gudaha ma soo gaarin oo aan laguma hayno sharcigii ay soo saareen golaha deegaanku ee cashuurta wax bedelay oo golihii ka soo baxay ma hayno marka dadweynaha reer togdheer ama burco waxaan u sheegayaa war sharciga laydi weydiinaya cashuurta dowladnimadu ku dhisan tahay laydi weydiinayaa وكيد ودوغيد احمد محمود ابراهيم بقره سي بي تي في برعو